waxaan ku bilaabayaa galgaduud dagaalamayaasha al-shabaab ayaa qabsaday deegaan ku dhow degmada cadaado ee gobolka galgaduuda. Xasan axmed maxamed waxa uu markaasi arrinta ka wareystay. Waa axmed maxamed ibraahim ra-iisul wasaareyna caawa ayaa ka wareystay xasan axmed maxamed. maasanta axmed xubno ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab ayaa caawa maqrabkii waxay la wareegeen deegaanka la yidhaahdo kibid qiyaastii 60 kilomitir dhanka koonfur baryadka ugu beegan degmada cadaado ee gobolka galgaduud. dhowritaanka dagaalamayaasha al-shabaab ee deegaankaasi ayaa imaatay kadib markii baabari hore saakay ay ciidamada amaanka dowladda federaalka iyo kuwa daawista galmudug oo inimada ku sugan deegaankaasi ay baneeyeen fariistin ay dhowr goobood u lahaayeen deegaankaasi. soo gelitaanka dagaalamayaasha al-shabaab ayaa waxa uu imaaday xilli howlgalma maamula soo dhaafay ciidamada amaanka dowladda federaalka ee ku daraawishtay galmudug ay ka howlgallo ballaaran oo al-shabaab qarin ay ka wadaan deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka galmudug. al-shabaab deegaanka markay imaadeen caawa maqrabkii waxay u qudbeen dadka deegaanka waxayna ku amreen inay san jirin cid ka bixi karto cabsi ka muujin karta dhowritaankooda deegaankan. waxaa sidoo kale la sheegay in amar ay kusoo rogeen dadkii saaka bara ka xoogan ka sameeyay deegaanka islamarkaasna ku sugnaa duleedka deegaanka meel ah waxayna ku amreen inay dib uu soo laabtaan deegaanka islamarkaasna deegaankan uu yahay meel nabad ah ayna ka talin doonaan. saraakiisha ciidamada ka baxay deegaanka ayada ayaa idaacadda kulmiye u sheegay in hadda ay wadaan abaabulku aadan in deegaankaas marka ay la wareegaan islamarkaasna ku soo laabta gacanta ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawishta galmudug oo ku sugnaa deegaanka adagkiibar oo caawa al-shabaab ay la wareegeen. ma ognahay sababaha in ciidamada dowladda ku qasabtay inay ka soo baxaan deegaanka? lama oga, laakiin saraakiisha qaybo ka mid a waxay ila xogaalah xaqiijiyeen in ciidamada ay u dulqaadan waayeen coleedka dagaalamayaasha al-shabaab ay soo saareen deegaanka qaayib oo wax ka yar 20 kilomitir u jira deegaanka cadakibir. waxaa sidoo kale la sheegayay in maalmi lasoo dhaaftay ilaa caawa maqrabka waxa ka horreeyay gurmudo kala duwan ay gaareen ciidamada ka baxay deegaanka islamarkaasna ku sugan meelahan sidaas ugu fogeyn deegaanka. laakiin si rasman lama oga sababta ka dambeysa kabixitaanka ciidamada ammaanka iyo kuwa daawista deegaanka cadakibir oo qiyaastii 60 kilomitir wax ka yar u jira cadaado. maamulka galmudug iyo kan degmada cadaado weli wax hadal ah ma ay ka dhaheen dagaalmayaasha al-shabaab deegaankan la wareegay? ma jiraan wax waroo ka soo baxay lamaha ammaanka dowladda federaalka iyo galmudug maamulka cadaado oo ku aadan lawuritaanka al-shabaab deegaankan iyo kabixitaanka ciidamada ammaanka ee deegaankan. warar la saddex maray maalmin lasoo dhaafay iyo saacada lasoo dhaafay waxay sheegayaan in uu gadood uu ku jiro ciidamada daraawishta maalmin lasoo dhaafay faristin kulaha deegaanka, taasna ay keentay inay ka soo baxaan faristinkii ay ugu sumaayaan deegaankaas. kaasi waxa uu ahaa wakiil wareedkeena nooga soo warama dhanka iyo cadaado xasan axmed maxamed. wasiirkii hore ee amniga jubbaland cabdirasiid janan ayaa beeniyey in uu baxsad yahay waa baxsad ku yahay qeybo ka mid ah magaalada muqdisho. cali cilmi salaad ayaa ka waramaya warkan. wasiirkii hore ee amniga jubbaland cabdirashiid xasan cabdinuur janan ayaa ka hadlay warar maalmihii lasoo dhaafay laisla dhex mariyey, kuwaas oo ahaa inuu ka baxsaday guri lagu ilaalinayey oo ku yaala agagaarka xarunta hay-adda taliska nabad sugidda ee nisa. wasiir janan ayaa sheegay inuusan baxsan hadallada arrintaasi ku adanna ay tahay waxba kama jiraan. cabdirashiid janan oo ka soo muuqday aagga mucaaradka ayaa sheegay inuu yahay musharax u taagan mid ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya, waxayna shaacintiisa ku soo aaday iyada oo la sheegay in looga baxay ballan ay la galeen taliyaha hay-adda nisa iyo madaxweyne farmaajo, taas oo ahayd in laga mid dhigi doono xubnaha baarlamaanka 11-aad ee soomaaliya. waxaan baa ku jirtay suuqa ku salaysan cabdirashiid oo musharax ma ahan kan waa kii inaa idin xaqiijiyo boorkaas anigoo aan leeyahay aan leeyahay iyo qorshayga soo baxay. waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiinayaan 24 saacoo lasoo dhaafay waxaa nii barada bulshada lagu qorahayay iyo ninkaan mikrofonka haysto waxa uu ka hadlahayo say waxay yihiin maxaa qaldan soo saas ma waxaa baraha bulshada ku arkayseen warar badan iskhilaafsa shalay waxaa maqlaysa cabshidii dowladdi baa heshiiyey cabshidii dowladdi baa dirartay hadda oo baraha bulshada wararkii aan ka arkayna waa ka hadlaysay ka mid ahaa cabdirashiid waa fakaday horta harba inaa idin xaqiijinno ma fakirna ani waa ika cabdirashiidka laga hadlayo baraha bulshada ka arkayse waa ninkaan ila hadlayo dabcan sawirkii si fiican usoo jeesto sawirkiigii aniga dib u raaco inta halkaa fadhida warkaas oomaliyay inta maqan baa u leeyahay xilliga dalka uu ku jiro iyo xaaladda aan marayno iyo dalkanaga waxa uu ku sugan yahay iyo qataraha iyo hadda saacadda aan doonno dalka meesha u socdo waa garan kartaa aqligeeda ma lihi aragtideedana ma lihi shacabkii aan shalay u nahay colaaddii aan damiyey muddo halyeeshka inuu ku ahayd
magaydan anay ishidna waa xiri ah in dibina u furmo dhacays horta taas qosada mucaarad ah rabo inuu qof mucaarado rabo inuu qori qaato rabo inuu dagaal galo rabo inuu colaad abaabulo ma yihi mana ahan karo cabdirashiid janan oo ka hadlayay inuu ku biiray mucaaradka ka soo horjeeda dowladda ayaa arintaasi mar uu soo hadal qaaday waxa uu sheegay siyaasiyiintii deegaamada ku sii lahayd oo degenaad ka mid ma ahaan jirin markaa imaaday inta badan xarun dowladeed baa deg jiray muddo dhowr bilood ah hadda joogay mar safar baan ka aadoo turki baan ku maqnaaya etoobiya marna oo dalka turkiga etoobiyaan u aaday ee labaas dal baan u maray safar iyo dana agaar aniga ii ahaa marna muqdishoan joogay waxaana ka dhex deganaa xarun dowladeed guryo ku hararaysan oo xarun dowladeed ah baan qayb badan ka mida ka deganaa oo su-aal ahaan markii aan warka aan waafiya xarunta nabadsugidda guryo ku dhegan baan deganaa laakiin si baray fadoosha siyaa u deganaa waxaan raadinayay meel halkaas ka access fiican inaan dego macnihii xaafad baan kasoo guuray xaafad baan degay ma ahan hebel baan la diray ba inaan cabdicasiis kasoo guuro oo aan madiino dego aan waaberi dego aan bulxabay dego ma ahan in qofku uu mucaarad ku yahay taas horta fahma waxyaalaha keena istawareegana arrintaasaa inta badan waxaa laga yaabaa inay su-aalaadkaas la isweydiinay waxaa kaloo gaar qofku u yahay bilaadanka ah ra'yigiisa iyo aragtidiisa iyo wuxuu qabo iyo shaksiyaddiisa iyo qofku la saaxiibayo iyo qofku la soconayo iyo qofku uu wax ku darsanayo iyo dadka xisbiyo waa xisbigu aadayo qofka asiga ka go'daa gaarahantiisa inaan siyaasiyi soomaaliyeed oo kale aragti duwan midba maalin la fadhiisto midba maalin la sheekaysto midba maalin la casheeyo midba maalin la dego wax barbareem ah oo ay ku tahay dalka ma ah waxaan u baahannahay dowladnimadanada aan haysano in la sii adkeeyo wanaaggeeda laga shaqeeyo qofkii leexiyo oo isku dayo inuu nidaam qaldan ama shaksiyad ama wax jecel isticmaalo sidii ka dhacday muqdisho maalmihii lasoo dhaafiyo aad garan kartaan in dalku shacabka oo dhan u istaagi karo in lagu soo celin karo waddo sax ah oo shacabkan dowladnimadiisa iyo jiritaankiisa ay kusii jirayso qof wuxuu hadlayay qabiil ma hadlayna wuxuu hadlayna qarinnimada iyo qof kastoo soomaaliya ka hadlaba xiisadda ka taagan degmada doolow ee gobolka gedo oo ku aadan khilaafka soo kala dhex galay ciidamada cabdirashiid janan iyo kuwa dowladda ayaa janan arrintaasi waxa uu ku tilmaamay inuusan shaqo ku lahayn balse ciidamadiisii ee kol hore ku biiray dowladda ay ka cabanayaan xaquuqda ka maqan ciidamo shalay ciidamadii aa wada arkayseen oo arigii la socday cabdirashiid janan oo ciidanka jubbaland kuna soo biirmay dowladda ciidankaas waa ciidan qaran dowladda soomaaliyeed baa iskale ciidan cabdirashiid maaha hadallo marka badan oo cabdirashiid hadduu fikirkiisa nool noqdo ciidankii noocaa waa laleeyahay aad u fara badan oo faraha bulshada ku qoran baan dareemaya erigaas waxaan u isticmaalaya wixii xaquuq oo ay leeyihiin hadday sheegtaan oo ka maqan ama askari dalacada la dalacsiiyey ah oo dalacaddiisi dhaqan geli weyday ama mushaaraad ay lahaayeen oo ay waayeen aanay dowladda ay ku leeyihiin cabashadoodana askarta soomaaliyeed bay oo la mid yihiin laakiin ma aha macnuhu askarigii waa cabdirashiid kala socday ama askari jubbaland ahaa oo hadda askari qaran ah oo dhinac u taagan oo cabasho qabo dagaalku abaabulaya ee colaad buu dalka gelinayaa taas ma ahan cabdirashiidna shalay go-aankii iyo nabaddii iyo warkii aan qaatay iyo fikrigii aan qabaa shalay qabaa haddana qabaa dalkana shalay markaan u furaa iyo dalkaan u furaya allah oo shacabkii reegado oo colaadda iyo abaarta colaadda iyo abaarta iyo cudurku iskugu darmaday maanta dalka soomaaliya oo dhan baa sariir lagu wadaa oo naxshaada asagaa u baahan marka in la badbaadiyo soomaaliya oo dhan baa u baahan in loo naxa shalay haddaan cabdirashiid xasan cabdinuur janan wasiirkii hore ee amniga maamulka jubbaland ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya waxa uu ku ammaanay hanaanka uu u maamulayo arrimaha doorashooyinka dalka isaga oona dalbaday in la shaqeeyo dalka doorashu ku jira ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta walaalkay maxamed xuseen rooble ilaahay baa u weydiinaynaa inuu ilaahay u fududeeyo mas-uuliyadda culayska oo saaran waxaan qof kastoo siyaasi oo soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada madaxa dowlad goboleedyada iyo qof kasta oo soomaaliyeed oo waxgarad ah inay ilaahayna u baryaan inuu ilaahay u fududeeyo waddo kasta oo wanaag ah oo doorashadaas lagu aadi karo oo dalka xasiloonidiisa ka qayb qaadan karto dalka xasiloonidiisa ka qayb qaadan karto in lagala shaqeeyo aysan dhicin in qof ku fikiro in wax khalqalgal dalka geliyo doorashadii dib u dhigo jaanis dad raadinaya jaanis loogu sameeyo dib u dhac keeno qofna inuusu ku fikirin anigana shaksiyan marnana kuma fikiraya arrintaas jarnaal yuusuf indhacaddi ayaa madaxda maamul goboleedyada ku eedeeyey in ay maasuqeen doorashadii sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya hanad maxamed nuur ayaa inoo faahfaahinaya qodobkan
شيخ يوسف محمد سياد إن عاد أو ما أنت وربعين تله اللي يا يندر كتر ما ماي دروشين كأقل كسرة كسرعنا يا مجالوين ككوش غيان ما لحظة ما ملاذ ذلك كجراء طار شدة سياجكم يعني يني كفك تي عدالة إسلام كان اللي وبهن يا يوحبدا اللي جب دلو طار شدة أقل كوسي لعدون تاع أنت ساي وحكو دري إن ما لحظة ما ملاذ ذلك كجراء سدا يكيلين طار شدة أقل كسرة أي تاي نبر كتل بلشدة سوماليات سدوا كلنا لجلاي حقي بدن سيد أكو بلاد سوق روح بدل ما سعد على ما سفي عن ما سسع ما سألك أرسي ما سو أنا كوي ما سد غنا ما سو أكو طال ما سد ذلك يدك يدين تام في ما إلهي كبغى أنت ضم إلهي ويبغى أنت ضم إلهي ويبغى أنت ضم إلهي ويبغى والله بالله تلاي بلمنو باتي وعاد سمينين ما أنت كل هذا رغم إنسان هذا رغم كان كراتي كان كرو مثلاً قتالاتي. سأل الله أن تأنا سيد نحن قف مسؤولا وإلهي كبغا وإلا راح سأتمع وإلهي سؤال إنه سؤال استعجى سؤال رغم ما وحلا يا بلوى ماشان تلاقيني إن هو يأرق نغنو إن عدالة حق الوسع نغنو إن عن صدق صنو يروح لجرا وهي فاضل إنه عضي هي ماشان تير كأنه كدم بي يصير عناي إن عن كبر أرقنو أيام وحن أهل هاس أهلني بعكسهم لكن وحن ونمي أنا أرجع الله ما دروشوين كأقل كسرة ذلك كبل أو ضيع كاس مري سد الشيء هنكي لجل لها ما دابا ينقذن كوهال دنعوس عضاء سد إلا تنس المشرعين تقر أي مضحنا مع ملا ذلك يدونيان قدوم ياها قديك دروشوين كقرن كأي شيء إن يسن أقبل دونين إن دورشة دوغلا الشعب كاب أي لدي يكون نقطة تن أقل كسراء أو كلاب عبد الرحمن أحمد جعل أي إنه هيا قدوميها قدي يرجلين تدورشوين كهير فدرال محمد حسن عرو وكه اللي سيد يوسع دان دورش ذا أقل كسراء يا شيء إن أمرنا بقدوم كودي سن أقبل دون إن سيد دورش ذا أقل كسراء وكلام عمل قبل إذا جعنت لوج لي دورش ذا قلها شعبك قدومي عرو يا شيء إن هات المعمل قبل إذا يدون يان إن يسوف رجليان دورش ذا حلبان ذا قلها شعبك بس وحوش شيء إن مهم تاينار إن تاسلوا ما رحبنا نيوضيع شدغن ك سيء يوسع حلان إرجوين كدورنا يحلبان ذا سيدو كلو قدومي يا شاك قاضي إن لا إلالي نظام كدورشوينك إسلام أركانا ترتن دورش لوغو لإسوغو شيغي إن هادي إيسان تاسيد إن قطر وين وقلي كرودالك إن أرنتان إن بلوشة سومالية أي قبان بوحة إن مدحظة ما وقلو يدو أي قولها شعب كان سوفر قليا وأنوا مغلا يا بقول كي بليح لأن أنا جاي يقولين كصوحة لأن هي شيء ساسي صوحة لأن ده كأب وصل شيء عبسي بدل ما يدخل أبو رين أرسل بعض ما بقول يدو حن ملها أي قبائل كايسكلا إن قبائل كوحة الله ما رح بنيانا وهفنان تدار الشرع هفنان تدار الشرع أي كميت أنا بدي أنا ده ما أقبل كر وحي سيد أقل كسره كلا هذيل يا ما ممكن بقى عن تلوجي أقل كي وسنة بقى عن تلوجي ما رح دي معمول هذا يعني واحد يقول شو صار لي أنا أقبل كرتمها قد يكون أقول أقبل كر معها يعني دار شدو واحد دار شيء معنا قصة ما ينسى إنه لا ترتمه مدحينها ما مقبلات كتجوا قفك ونعبي هاي وسنا وضو لهين إنه كريبي كر واحد واحد دار شلون هي كر واحد لكن دار شمها قفك أن دونا وكريبي كر كي أنا دونين كي أنا دوني أنا وكين كر سيدنا هذه أين هذا إسكت هاجين مال عدن خط شريتان كودن كنا بخطر جلس. دن خان سوماليا إن أوسان أحاله أصل كيس دورش كبلام. هذا الكجدوميها جديد دورشوين كهير فدرال محمد حسن عرايا كسو هذا يا يدوسو حلست إرجد دورشوين كهير فدرال إيسيدتهم بقول كي بي مسؤولية ذي الهان دونان ما لحظة ما مل قبل هذا دربوا حتى أصير كوري مد مذوق مشرحين تي سياسيين تقار. مناسبة لغو ده فوريه هي أدى لغو مقعابو أبير فونديشن عيا مانت لغو قبتي مقالة مقدشو أحمد محمد إبراهيم ورسو سارين عاوة يأينو هيا مانت أوكالة سنات كي لابد كنت دي طبانكا ياكو حبايسان وحاي دلي داوا أوغيستين عروفة يقرا بديسا قدوميها شركة دافشي لبرتما يكو فرطة صوماليا حسن عبد عود هاتنا أغاسمكو حقانكا هي أدى أبير فونديشن qoyskan ayaa maray email u dhaw isbitaalka Digfir waxana qaybtooda caafimaad loogu qaaday dalka dibadiisa kadib markii gudaha dalka wax loogu qaban waayay
dhacdadan ayaa ka dhashay in la sameeyo hay'ad cusub oo lagu magacdaray Abir Foundation, waxa ayna u adeegi doontaa sida la sheegay caruurta ku naafowday mushkiladaha dalka ka dhacay. Xasan Cabdi Cawad oo ah agaasimo ku xogeenka hay'adda Abir Foundation ayaa ka sheekeeyay musiibada ku dhacday qoyskiisa iyo sida ay ku timid in la sameeyo hay'addan. Familygayga oo magaalada dhexmarayo sidii caadiga ahayd danahooda qabsanaya oo nasiib darro maalinta gaariga wada saaran iyaga iyo waliba inankii darawalka ahaa iyo ran kale ayaa waxaa rag hubaysanay rasaas ku fureen meel ku dhow cisbitaalka Erdogan, halkaasoo ay ku dileen Allah yarxamo inankaygii Maxamed Xasan Cabdi Cawad, kuna dhaawaceen Mustafa oo hadda la jooga, Cabiir darawalka ahaa oo si xun u dhaawacmay, iyo inama kale oo la socday. Inkasta oo dhib weyn dhacay caruurteeda waxay yeeshay, waxaan caruur badan oo Soomaaliyeed helin, maadaama aan laga yaabo qof waxoogay dadku mujtamaca laga dhex yaqaano ama shirkad weyn u shaqeeya, waxaa ila gurmaday wax alla wixii Soomaali joogay iyagoon loo eegaynin gobol, degaan, takhasus, naf iyo maalba waa layla dadaalay. Caruurteedu waxay heleen keer loo dadaalayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa caruur badan oo Muqdisho oo kuwayga ka badani inaan keerkaa helin. Dhaawacyadaas maskaxeed iyo isugu jira ba waxay keeneen inaan ka fikiro biyoon waxaan aniga ku dhacay, inaan dareemo baahida ay qabaan dadka aan intan kari karin. Laakiin waxaan isku dayay inaan dareemo maxaa haysta caruurta Soomaaliyeed ee ku dhaawacantay dagaalada amaba iyo dhalashada. Caruur baa ku dhaawacanta oo ku naafowda nolosha caadiga, caruur baa ku naafowda xanuun, caruur baa ku naafowda, maxaa haysta? Saa daraaddeed intii aan noqon lahaa dulmane ama dhibane, waxaan go'aansaday inaan noqdo gargaare. Mustafa Xasan Cabdi Cawad oo ka mid ahaa caruurtii ku naafowday weerarkii lagu qaaday qoyskiisa ayaa sidan sheegay. Wasiirka haweenka ee xukuumadda Soomaaliya Nadiifa Maxamed Ibraahim Xaafsada ayaa sheegtay in wasaaraddeedu ay sameysay hay'ad u dooda dadka naafada ayna ka xun yihiin dhibta ku dhacday qoyska Xasan Cabdi Cawad. Runtii xanuun badan ayaan dareemay oo aad ayaan ula murugooday dhacdadaas, laakiin waxaan ognahay in sheekooyin badan ama ilmo badan oo Soomaaliyeed ama dad badan oo Soomaaliyeed dhacdooyinkaas la mid ah la kulmay, haddana aysan helin in la sheego. Waxaa mahad ah Cabiir iyo walaalaheed Mustafa iyo in la sheegay sheekadooda, oo waalidkeeda, aabaheed iyo faamilkeedana ay ku garab taagan yihiin in noloshooda ay weli sii maarayoona wax bartaan sida caruurta kale oo caadiga ah. Walaalayaal, dadka naafada anaga ma dareemi karno maadaama aan la nooleen. Keliya waxaa fahmi karo qofkii waalid u ah ama walaal u ah oo guri kula nool ayaa fahmi kara, ama qofkii nafsiyan isaga xaaladaas maray ayaa dareemi karo. Waxaan la dareemaynaa dhibaatada hooyooyinka iyo waalidiin Soomaaliyeed oo ilmahooda iyagoon waxba galabsan, iyagoo soo shaqatay ama iskuul ama waxbarasho u socday sida Abiir iyo walaalkeed, uun la iska maagay, haddana aan la ogeyn sababta ilmahaas loo beegsanayo. Waa qadarta Rabbi, dad muslimaan ah alxamdulilaah, wax kastoo Ilaahay keeno waan aqbalnaa. Anaga wasaarad ahaan waxaan sameynay hay-adda naafada qaranka, hay-addaasoo fududeyn doonto sheekooyinka naafada. Kadib markaan wasaaradda la ii soo magacaabay, waxaan la kulmay dad badan oo naafa ah, ayaan la shaqeeyay. Fursaddii iigu horreysay oo aan naafada ku dhexgalay ayay ahayd. Waxaan aad ugu faraxsanahay walaalkay Xasan Cawad fikraddan uu keenay, maadaama isaga run ahaan u experience gareeyay ama la kulmay aqbadaha ilmahaas ay mareen, in ilmaha kale oo Soomaaliyeed inuu uga faa'iideeyo.
ra'iisul wasaare ku xogeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa amaanay hay'adda Abir Foundation ee maanta daha laga rogay isla markaana ay ka rajaynayaan sida uu hadalka u dhigay in wax badan ay ka qabato dalka Bulgaria maanta Xasan Abdaawud inuu ku fakaro in tusaale ay u noqdaan ubadkiisu waa run oo fursad dad Soomaaliyeed oo fara badan ay heli dad aan sheekadooda ama kiiskooda la maqal oo badan baa jirta dhaqaaluhu aan u saamixin la ilaabay laakiin waxa uu tahay baraarug qofkii ay ku dhacday xaaladda noocan oo kale ah in loo saro kaxo la iswacyigeliyo la isku xirmo bulsho isku xidhan oo iskaashata oo istaageerta dowlad iyo shicibba aynu noqono inaynaan quusanna aan wax qabsanno inaynaan quusanna aan dadaalno inaynaan quusanna aynu nolosha isku dayno inaynu wax ka bedelno dad nabad ku nool nidaam iyo kala badambayn leh ummad u qalanta inay jirto oo ay dal jira ahaato amni iyo nidaam iyo sharci uu kala haga ahaato taasaynu kaga bixi karnaa insha allahu tii hana qaada wax weyn dunida kusoo kordhisa iyo bulshooyinka soomaaliyeedba ayaan rajaynayaa dhammaanteenna aynu garab istaagno waxaan la qaban karnana aan la qabanna waa mahadsantihiin si rasmi ah ay noogu daahfuran tahay shirkadda Daafshiil Group ayaa maanta $25,000 ugu deeqday hay'adda Abir Foundation si ay taakuleen ugu samayso caruurta Soomaaliyeed ee dagaaladii dalka ka dhacay ku naafoobay taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka saareen deegaano hoostaga magaalada Beedhabo ee gobolka Bay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta lixdanaad ayaa howlgalo qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaanka goof guduud shabeelay oo ka tirsan gobolka Bay saraakiisha howlgalka hoggaaminaysa ayaa waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab isla markaana ay weerarada ka soo abaabuli jireen taliyaha qaybta lixdanaad jarnaal Maxamed Sheikh Cabdullaahi Ciirow ayaa warbaahinta ku hadashay afka ciidamada u sheegay in ay howlgalka ugu saareen Al-Shabaab deegaanka goof guduud shabeelay oo ka tirsan gobolka Bay isla markaana ay ka dileen 9 dagaalame taliyaha ayaa intaasi hadalkiisa ku daray in la burburiyay saldhigyadii dagaalamayaasha Al-Shabaab ku lahaayeen deegaankaasi sidoo kale wili ay howlgalka sii wadi doonaan ilaa Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaano ka tirsan gobolka Bay markaanina Beedhabo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta dhameystiray doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa ino haya baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo dhameystiray 8 kursi ee baarlamaanka aqalka sare ee tiilay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaana 3 ugu dambeeyay ee kuraasta 8 kursi ee baarlamaanka aqalka sare maanta lagu doortay magaalada Baydhabo waxaana 3 kursi ee maanta doorashadooda ka dhacday magaalada Baydhabo ku soo baxay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Xuseen Haaji oo helay 75 cod ee ka mid ah 91 xildhibaan ee maanta codadka dhiibtay sidoo kale waxaa kursiga 7 ku soo baxay Cali Sheekh Maxamuud Gacal oo isna helay 68 cod codadkii ay dhiibteen xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed iyadoona kursiga 8 ee maanta doorashadiisa lagu soo gabagabeeyay magaalada Baydhabo uu ku guuleystay Weli Maxamed Ibrahim Xabsade kaasoo helay 68 cod gabagabada doorashooyinka baarlamaanka aqalka sare ee deegaanada Koonfur Galbeed xubnaha laga soo dooranayay waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed Baafo kaasoo sharaxaad ka bixiyay doorashooyinkii 8 kursi ee magaalada Baydhabo xildhibaanada Koonfur Galbeed ay ku doorteen iyo qaabka ay u dhacday doorashooyinkaasi waxa ilaahay maantiisa si nabad ah noo soo qabtay qaadeenii ee Koonfur Galbeed waa inoo dhan tahay 8 kursi ee magaalada Baydhabo waxaan rabaa inaan halkan hadal uga celiyo dhammaan wakiilada xildhibaanada Koonfur Galbeed oo maaragtay suuragaliye hawshan adag ee aan soo qabtay gaar ahaan gudoomiyaha Cali Fiqi iyo xubnihiisa waxaan kaloo halkan mahad ballaaran ugu jeedinayaa guddigii 11 xubnood ahaa maaragtay 15 maalmood ee shaqada ku jirnay loo xilsaartay inay maaragtay shaqada ugu badnayd qabanayay annagu waxaan ahayn facilitator aan ahayn waa howlaan saaraynay laakiin subaxa hawshan ruux badan leh oo sida nabadda ku dhacday suurtageliyay koox xubnood oo hogaamiya u ahaa
sidii shaqadan hawshan maaragtay quruxda badan leh oo maanta aan soo gabagabaynay ee u dhacday siday u dhacday ugu dhawaaraabeegay guddigaas wasiirka ah oo aniga aan guddoomiyo. Sidoo kale Yuusuf Maxamed Qeyr oo ka mid ah xubin ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo isna goobjoog ka ahaa doorashooyin ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa si dhankiisa ka hadlay doorashooyinkii magaalada Baydhabo ay ku qabteen guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qaabkii doorashooyinkaasi u dhaceen. Maanta inta lagu soo gabagabeeyay ee sida wanaagsan u dhacday, haddaanu nahay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo loo soo gaabsho fiid, waxaanu markhaatiga ahayn sidii wanaagsanayd ee labadii jeer oo hawshan la qabtay ay uga dhacday Koonfur Galbeed. Guud ahaan waxaan mahad bilaaran u soo jeedinayaa anigu hadalku ku dheeraan maayo madaxweyne goboleedka Koonfur Galbeed sida baahadile wanaagsan uu ogaasimay hawshan. Guud ahaan waxaan mahad kale wacelinayaa uu u horeeyo guddoomiyaha sidii saaxiibkay kardaaran yar aan 8 qof oo inta laga doortay oo samatan runtii soomaalida beelbeel ahaan ay xuquuq qaybsatay 8 baa dihiin shaqal leh 11 samatan baa laga rabaa deegaankiina u dadaala iyo guud ahaan nabadda Soomaaliya qayb ka noqda. Waxaan idin leenahay Allah idinku garab.